dembigan dhacayna waa inay cid u baxdaa kan gobolka baa u baxo ama wasiirka u baxo waa inay cid u baxdaa marka hore ilaah subhanahu wa ta'ala ma had iskale marka labaad si guud waxa saxaafada madax banaan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed way ku amaanan yihiin mar walba sidee ugu soo taminayaan warbixinada ay u gaarsiinayaan shacabka Soomaaliyeed halkan waxa usoo istaagay laba arin inaan ka hadlo dhowr jeer halkan waxaan usoo istaagay anigoo ka hadlaya arrimo siyaasadeed hadda arrimo siyaasadeed kama hadlayay arrimo guud ayaa ka hadlaya laba qodob oo ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ka hadlo qodobka koowaad si guud dalkeenna waa ka warqabtaan gobonimada iyo wadajirka dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo duulay dowladda Soomaaliyana tilaabo adag ay ka qaaday oo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu uga horeeyo shacabka Soomaaliyeedna waxaa la joogaa xilligii la rabay inay midoobaan waxaa la joogaa xilligii la rabay inay meel ugu soo wada jeestaan siday dhulkoodii iyo dalkoodii ugu difaacan lahaayeen cadowga dowladaha dariskana lahaa taas madaxda qaranka iyo xildhibaanada qarankaba waajibaadkoodii kaga aadanaa arrintaas way wada qaateen waxaa dhiman kaalintii shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in arrinta meel loogu soo wada jeesto waa boorinayaa arrintaas si adagna waa u adkeynaya qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay dhibaatada uu federaalka leeyahay marka dhanka xun laga fiiriyo federaalka dhibaatadu dalkan ku haya waxaa ka mid ah annaga calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa calanka buluugga waa calanka cirka oo kale ah astaantaas ayaa Soomaaliya dhan midaysa qaran ahaan waxaa nagala rabaa in astaantaas aan xoojinno waxaa nasiib dara oo aan aad ugu khayrooday mar aan ka qayb galayay ciyaar stadium Muqdisho ka dhacday calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo buluugga ah oo cirka oo kale ah kama muuqanin halkaas waxaa meeshaas ka muuqday calamo stadio maamul goboleedyo oo qabiileysan run ahaantii waa arrin aad loogu xumaado Soomaali haddaan nahayna xilligii aan iskala qaybin lahayn lama joogo waxaa la joogaa xilligii aan wada midoobi lahayn aan gacmaha isqabsan lahayn stadiyada iyo federaalka marka la fiirinayo waa dad walaalo ah ma kala maarmaan waa dad isku xiran marka la fiiriyo dowlad goboleedyada waxaan kaloo si aad iyo aad u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay shalay ciyaaraha run ahaantii arrin qurux badan ma ahayn istiidyada ciyaaraysay waxay ahaayeen galmudug iyo koonfur galbeed waa laba istiid oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isku xiran isboortiga sidiisana waa isdhexgal bulsho isboortiga sidiisana waa isjecel bulsho isboortiga sidiisana dhalinyarada ayuu isboortiga ka mashquuliyaa tahriibka iyo argagixisada waa in la isjeclaado oo la isku soo dhowaado waay isboortigana ma ahan in lagu kala tago xilligii la isku soo dhowaan lahaa ee Soomaali u midoobi lahayd cadowgan dhulkeena ku soo duulay baddeenii qabsaday la taagan yahay waxaa nasiib dara ah marka mas-uuliyad daradii ka dhacday ciyaar waa la ciyaaraa waa la kala guuleystaa ceeb maaha aniga waxaa laga yaabaa inaan galmudug taageero waxaa laga yaabaa inaan Hirshabeelle taageero waxaa laga yaabaa inaan gobolka Banaadir taageero macnaheedu ma aha marka taageeridaas waa fan iyo waa baashaal waa wax fan iyo farxad ah in la qabiileeyo calamadan waa arrin aad u xun falkaa la sameeyana waxaad mas-uuliyaddaas iska leh wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii hoggaaminayay dayacday sidoo kale talisyada amniga oo ugu horreeya taliyaha gobolka Banaadir booliska ayagana aad ay u gabeen mas-uuliyaddooda waxaa la rabay in la barotagti gareeyo dhalinyaradaas waxaa la rabay in Soomaalinimo baasha loo ilaaliyo laakiin wax qurux badan meeshaas ma ka dhicin haddii uu marka isboortiga saan yahay halis badanay leedahay Soomaalinimadana waxaa waaye khatar weynay ku tahay Puntland iyo Soomaaliland hadduu ay maqan yihiin waa ogtiin haddii ay koonfur galbeed tiraada anigana waa baxayaa Soomaalinimo ma jirayso Soomaaliyey shacabka inta wax garata dhalinyarada oo iskuulaadka dhigta oo ciyaalka yaryar oo hadda soo koraya waxaa u baahannahay in maskaxdoodii laga tirtiro calan shabadeysan oo dowlad goboleed waa in calanka qaranka Soomaaliya loo sheegaa faa'iidada uu leeyahay calankaasaa ina wada deeqa calankaasaana sharaf ku leenahay Itoobiyana ujeeddadee laheyd way gaarto waxaa waaye inayna kala qaybisa ina xukuntii rabti haddana way taagantahay isboortiga qaabkaas maaha falkaasna dhacayna
oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo sportigaana waa inuu qof u baxaa mooshina hadda gudbinay oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa gudoonka uu qoran yahay mooshinkii saas oo kale kuwa amniga qaabilsan ayagana mooshinkii procedure-ka saxda ahaan marsiineyna wasaaradda amnigeena hoos imaadaan taliyaha gobolkana waxaa ka sareeya taliyaha booliiska sulub asagaana u keeni doona waxbaan ka weydiin doonaa sida arrintan u dhacday waxaa kaloo nasiib daraa ciidanka laba gaari cabdibila oo waardiyeynaysay gaarigii ee saarnaayeen ciyaartooydii ayaa lagu soo duulay haddana waxaa cajiib sii ah dhallinyaradii ciyaaraysa koonfur galbeed u ciyaaraysa galmudug way ka soo jeedaan kuwa galmudug u ciyaarayna koonfur galbeed ay ka soo jeedaan taas waxay ku tusay soomaali inay kala maarmin oo hal aannahay shacabka wax magaratada ah oo yar inta yar shacabka soomaaliyeed dhammaan soomaalinimada way ka wada siman yihiin laakiin inta aan iskuulka lagu soo barin barbaar fiican aan helinna in lagu barbaariyo soomaalinimaana deeqdo soomaaliya soomaali baa leh dembigan dhacayna waa inay cid u baxdaa kan gobolkaba ha u baxo ama wasiirka ha u baxo waa inay cid u baxdaa